lagu soo dhaweynayay wasiirka hore qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mudane Saciid Cabdullaahi Diini ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Ramada ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Liidda siiyey warbixin ku saabsan waddanka Soomaaliya iyo xaaladda uu ku sugan yahay hadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan isugu nimcaaway sida jaaliyadda Minnesota looga bartay dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida ah. Waxaynu ka soo jeednaa gobol geeska Afrika la yiraahdo, gaar ahaan Soomaaliya. Halka waxaan ugu soo booqday madax kala duwan, kuwaasoo waddankii naga siiyay xog waran iyo halka ay xaaladi marayso, iyo soo dhaweyntii reer Minnesota ee looga bartay xafladdan quruxda badan ee caawaad arkaysaan. Waxay xafladdan ujeeddada ugu badan tahay halka uu marayo Soomaaliya xaaladeedii. Dhammaantiin odayaasha, dhallinyarada, haweenka, hogaamiyaalka communitiga iyo miidiyada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, martida caawa barnaamijkan xog waranka ah ku sugan magaalada Minneapolis baryahanba joogay waa wasiirkii hore iskaashiga xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Saciid Cabdullaahi Diini. Fadlan ila soo dhaweeya Saciid. Ugu horreyn, sida caadada ah, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, waxa aynu ku furanaynaa aayadihii qur-aanka kariimka ahaa. Waxaana caawa inoogu qoran halkan inuu noogu soo gudbiyo Sheikh Tawakkal Ismaaciil Xasan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى مرد يرين النبي صلى الله عليه وسلم وحديث صحيح وكل يعي إن من الناس ناسا ضدك وحاكمدة ضد باكمدة مفاتيح للخير مغاليق للشر furayaal u ah khayrka iyo albaabadiisa, albaabada shartana xira. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam gadaal ka raaciyey xadiiska, waxaa kaloo dadka ka mid ah dad sharta fura u ah khayrkana xira. Fatuubaa liman jacala Allah, waxaa wanaag iyo khayr uu u sugnaaday ruux Allah subxaanahu wa tacaala albaabada khayrka fura uga dhigo. Waxaa halaag iyo cadaab uu u sugnaaday qofku albaabada sharta fura uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan weydiisanaynaa khayrka iyo wanaagga inuu nooga dhigo furayaashooda, kuwa ka shaqeeya. Waan ku ammaanaynaa Saciid ditoorka kaalintiisii bulshada. Waxa ugu qiimo badan ee bulshada laga dhisa qaybaheeda xoogga uu ka qaatay ee waxbarashada ahayd. Waxaad ogtihiin nebiga sallallahu calayhi waali wasallam laba su-aalood baa la weydiiyey. Su-aasha hore waxay ahayd, waxaa la yidhi Rasuulkii Allow, dadka yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay? Keebuu ugu jecel yahay? Camal la qabto iyo shaqo la qabto oo Alla loogu dhowaadana keebaa ugu wanaagsan? Kaasuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam jawaabtiisii uu ku soo gebagabeeyey, dadka waxaa ugu khayr badan kan dadka anfaca. Waxay u baahan yihiin, hadday bulsho tahay waxbarashadeeda, hadday bulsho ay tahay dhibaatadeeda, ka fikirkeeda, wax u qabadkeeda, adduun iyo aakhiro, meesha dariiqeeda, sacaadadeeda iyo liibaanteeda uu ku jiro. Camal la qabto keebaa ugu khayr badan baa la yidhi. Kaasuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku tilmaamay qof walaalka ah oo muslin ah, kurba iyo dhibaato aad haysa aad ka faydo, xaajaadkiisa iyo dantiisa ood wax kala qabato, baahidiisa oo aad daboosho. Waxaan ka jeclahay buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasallam, waxaad ogtihiin dadku waxay xoogga saaraan camalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxa la qabto salaadaha waxyaabaha ugu qiimo weyn waxay ka mid tahay arkaanta Islaamka. Haddana waxa uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ka qiimo badiyey waxyaabaha bulshada iyo communitigeeda iyo suxirkeeda
وحلوغو قباني عبادة دا صلاة دا قفكو اتوكان ايا فردق ايا شخصي اوصان نقون ايسا لكن عمل كبلشادة ايا كومونيتي ايا ضدك ايا امد الله قبان ايا انفعو ضدك ودنب اوصان نقون ايا وحا انتا الراعين ايا قيب كم اذا قيبت ان ضدك ايا قبل كان نورد امريكا امام من يابلس كنول قيب نوا دليل قيب نوا اما اذا وحا او قيمة بدن وحبرشادة وح أنفع يا غف كلاتن دولار كقدر صدا لوا كون يشم بقول أو غف ومن بركان نقطة لاتن دولارة بشي وحوي وكنتن كون يركن وحوي واللح بقوله كون بالشب بدن يعرور بدن وودن كيني بوح برتاه وما ذا بدن بوح قبته تشجيع إياه لرجلين تأينا إنه وح كجمد نقنه وضدك وح إنه أقبنه خاصة وح ضدك أنفع يا إنه لرجلينه waxna loo kaga baahayahay oo wali gacanteenno aysan gaarin adoon dhaqaale badan bixineyn baad qayb yar kaga qayb qaadan kartaa qaybta saddexaad waxa weeye inaynu ogaano bulshada ilaahi subhana wa taala markuu abuuray ibn aadanku dhinac wanaagsan iyo dhinac khataa baa uu leeyahay hadana waxa aad iyo aad loogu dhirigeliya bulshadu inay qiimeeyaan waxtarka bulshada qofka inta uu ku wanaagsan yahay 70% uu ku wanaagsan yahay inaan furano waxa ka horreeya 70% kama ah islaannimaduna ma ah bani aadannimaduna ma ah tashjiicinta iyo wax qabadkuna ma ah haddana waxa ay noqonaysa in amalada iyo wixii la qaban laha dabac u galo waxaanu aad idin kugu dhiirigelinayaa in bulshada dhanka wanaagsan aynu ka fiirino inaan ku dhiri gelino saraaxa iyo raaxa aynu u yeelano inaan qofku wax u sheegi karo dhigi karno waxa ku qaldan yahay inaan public ka dhigana si khaas ah inuu ugu sheegi karno intaas oo dhan waxa ku soo gabagabeynaya haddana inaynu u duceyno dadka adaynu ka dhigana bulshada dadka indhahooda ah oo inuu iska hormarino waxay naga mudan yihiin amalka ay qabanayaan inaannu garab istaagno inaannu ku taageerno inaannu ugu duceyno intaba waxa way waajibaadna saaran way laakiin hadii ay noqoto kaliya dhaliil iyo wax sheeg haday noqoto nabiga sallallahu alayhi wasallam hadii saxiixa uu ku leeyahay man tattaba'a awrata muslim qof muslimina qofka awraadkiisa iyo ceebihiisa un daba galo raaraaca kuwiisa la daba gelaya ilaa lagu ceebeyo gurigiisa bartamihiisa isagoo jooga inaad carabkaaga marka ka ilaaliso waxa ugu qiimo badan ee nabigu sallallahu alayhi wa sallam laba shay haduu bini aadanku iska ilaaliyo jannu mutaysanaya wuxuu yiri rasuulku sallallahu alayhi wa sallam man yadman li ma bayna lahyayhi wa ma bayna rijlayhi adman lahu aljanna ya ii ballan qaadayo ka adkaanaya carabkiisa iyo xubinkiisa taranka oo ilaalinaya oo aan janno u ballan qaadaa buu yiri waa nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam hadana iimaanki baa lagu xiray waxa la yiri man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir فليقل خيرا او ليصمت قفك الله رميسن اما مالك قيامه انو تغيو لا حسابين يا رميسن خيرها كو هادله امها امصو عربك امرك حبنها تكليفك بني ادمك لا صار الى لين بي وباهنت ييسن نغون نكون ددكو نبيو تلمامي اي امد انتو سوغو ان كوسو غبغبين يا هادلكيغا صحابدي بهور استاغو و خيو يري ما غارنيسان روحا مفلسكا مرغ غاركود رسول صلى الله عليه وسلم سوح وفهنسيو سؤال اهم بو دحدغا مركازي waxa yiraahdeen muflis waxaan u naqaanaa qofka caayda aan waxba haysan ee dinaar iyo dirham iyo mataac iyo raashin iyo waxba aan haysan oo gaajaysan qofkaas aan u naqaanaa muflis marka ay adduunyada iyo tasawurkeeda iyo muqaalkeeda ku sawireen ayuu yiri رسول صلى الله عليه وسلم ان المفلس من امتي من ياتي يوم القيامه بالصلاه والصيام والزكاه ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وصفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار قفك مفلسك عيدة أمة محمد كجر وحوي قف صلاة بدن لا إيمانية تصبيح بدن لا إيمانية ذكر بدن لا إيمانية صدق بدن لا إيمانية عبادة بدن لا إيمانية خير بدن بوستاي لا إيمانية kafadiisa khayrka u buuxsamaysa marka maalinka qiyaamada la keeno laakiin waxa uu sitaa qof uu caayay qof uu dilay qof uu dacniyay qof uu duray qof uu wax ka sheegay qof uu xoolihiisa qaatay dad dacwoonaya oo iimaanaya adduunyada waxa weeye amalku
salaadii cibaadadii iyo amalku qabanaya khayrki mausan ilaalin waa la qaybsanaya iyo waa la qaadanaya adduunyada cafiska la iska doonaya adduunyada waxa lagu kala goostaa iyo ilaada xoolahaasan ka qaatay adduunyada waa ku xantay iyo cafi laakiin aakhira marka la tago amalkaagii iyo salaadaadii iyo khayrkaagii baa la qaybsanaya markaasaad camalkii kafadii khayrka u buuxday ayaa dadkii qaadanaya dacwada u haystay markaasi kafadiisii khayrka hoos u dhacaysa markaasaa baaba ayaa shartiisii iyo dadkii xumaantoodii baa lasoo qaadaya markaasa kafadii sharta loo saaraya markaasaa la kaxaynaya oo naarta la geynaya ma khasaaray mise ma khasaarin salli buu ku tukanay waa tasbiixsanayay masaajidka safka hore ku jiray qur-aan buu akhrisanayay laakiin dad adduunyaynu noqonayo adduunyadu markaynu noqonay waa ilaalinaa waladka marku qofku waxa weeye iyo taleefonku kaa dhumo 10 jeerbad meesha ku soo laabanaysa jeebki baa saad u taabanaysaa weliba dadka bakhaylka habeenkii hadday $20 jaakada ku ilmaamanta soo dejiyaan barkinta hoostooda soo geliyaan adduunyada aad baynu u ilaalinaa akoonnaynu u samaysanay waanu xisaabina laakiin salaadaadii carabkaagii iyo cibaadadaadii iyo khayrkaagii waa hadr weeye ka wax kashe kan dacni kan wax ka dur nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man bataa camaluhu lam yusrix nasabuhu qofku camalkiisa hoos u dhigo nasabkiisa koruma qaado waxba qabiil yaynaan fiirin ee bulshada aynu ku qiimayno waxqabadka waxtarka horukaca dhan walbaba aynu ku taageerno hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya wa jazaakum allahu khayr waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid a xildhibaanadii hore ee dalka soomaaliya oo caawa in oday oo lana joogo oo magaaladan ka mid a ragga aadka looga yaqaano waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan cimrigiisa soo gaarno isaga oo nool waa ismaaciil xaaji warsame oo ahaa xildhibaan hore 1964 alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sayidina maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam dhallinyaro soomaali weyn waxaan aad mabsuud uga ahay in aan ka mid noqdo dadkiina caawi halka ku soo dhoweynaya Saciid Cabdullaahi Dari oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed saan maqlaynayna ammaan badan halka laga soo jeediyey waxqabadkiisii aad baan mabsuud uga ahay in aan wax ka soo dhaweeyo wiilkeygii ugu soo dhowow insha allah marka aan leeyahay wiilkeygiyow waxaan anigu macruuf aad u xeel dheer aanu ahayn aabbihiis cabdullaahi grande contable oo ahaa nin aad u qiimo badan dabcan ninkii yaqaanay cabdullaahi wuxuu dareemi karayaa wax badan oo wanaag ah inuu ka fisho Saciid sida aan hadda maqlayay sheekh Tawakkal uu noo dulmaray inuu wax badan ka qabtay meelihii uu xilka ka soo qabtay waxaan ugu daraynaa duco waa u ducaynaynaa insha allah kii cimriya allah ka dhigo kii adduunya aakhiraba kulli baanana allah ka dhigo intaa kadib waxaa laga shaqariyey nin baa markii aan soo degay wuxuu yidhi odaga asaga oo tixraacaya markii la yidhi deputaatiyaashii waqti aadan cabdulle iyo cabdirashidii ay jireen buu ka mid ahaa ayuu wuxuu yidhi odaga gacanta ha la qabto si loo geeyo meesha cotabiyaha weli inkastoo aan gaaro inaan bakoorad qaato haddana waxaan idiin sheegayaa bakooradda waa iska dhigi karaa waana socon karayaa waa ilaahay xamdigiis ma jecli in aan ka hadlo siyaasadda maanta maxaa yeelay markii la dhexgalo oo laga hadlo alal iyo ammaanba waa imaan kadhaa laakiin anigu maahi qofkii hadda maanta wax dhaliili lahaa ama wax maal ninkii duceyn lahaa baan ahay
Somali Allah mideeyo Somali Allah mideeyo qaranimadeedina Allah soo celiyo Soomaali ay waxaad ogaataan markii la rabo qaran inuu dhismo waxyaabaha jira asaasi ah waxyaabaha asaasiga hadeeyeen jirin qaranimada way adag tahay in la gaaro koow horto waa in la hela dhaqaale madax bannaan oo Soomaali ay leedahay oo maamulkeeda ay ku socodsiiso waa inuu jiraa maxaa yeelay haddii adigu aadan dhaqaalaha adigu aadan lahayn oo aad tahay mid meelo kale ka dhowraya hadda ogow dhaqaalaha lagu siinay waa cashuur dad laga soo qaaday waay dadka cashuurta laga soo qaadayna waa xisaabtamayaan dowladdoodi bay la xisaabtamayaan haddee dani baa ku jirta Soomaa inay dhaqaalo ku siiyaan dantooda ka weyntan adiga lagu qabanay Soomaa marka horta waa in dhaqaalo la helo waay madax bannaan kow waa in la helaa cudud madax bannaan in la helo waay waa ciidanka amniga ku sugaya waa inuu yahay ciidan Soomaaliyeed inuu yahay weeye qaran walbana waa sidaa wey kow maxaa bees u sii ah kuwaasoo dhan waxaa bees u ah in la helo wataniyad wey maanta haddii aad qof walba waan maqlaayo meelaha baarakee markii aan tago dhalinyarada ay sheekaysanayso dhaliisha way badan tahay dhaliisha way badan tahay sida uu sheegayay weeye Sheekh Tawakkal dhaliisha aad bay u xadaaf u tahay wax constructive ah wax dhisma ah way yadihin inta sheegaysa oo wax dhisma kulli waxa la sheegayaa halaag baaba shajaxumo intaas unbaa la sheegaya dabcan ogaada Soomaaliya waxay soo martay adoon waa la soo adoonsaday Soomaaliya waxay ahayd kuwo qabiil qabiil ku dagaalama waxay Soomaali u fadhiday reer reer bay u fadhiday 1943 13 dhalinyaro ah oo cala sida u ahaayeen Sheikh Cabdul Qadir Saxaawadiin iyo Yaasiin Xaaji Cismaan ayaa waxay go'aansadeen in dadkooda sidaas u kala firiqsan ee qabiil qabiilka u qaybsan inay isu keenaan oo mideeyaan bal ogaada waqtigaas aqoon ma jirin kooda ugu sarreeya ayaa wuxuu haystay iskuula elementaari shahaadadiisa haystay maantayna waxaa meeqada tooraada fadhiyaalka rag PhD meeqa haysta oo hadka halkan fadhiya masalan meeqa haysta oo fadhiya hadda bachelor waaba ka gudubteen ma rabtaan oo maba xisaabsan baa liyiradii hadda aqoonta ceenkaas aad maanta gaadheen hadda illa haweysan waayo inaad qarankii 13 oo kooda ugu cilmi badan uu shahaada elementaari haystay dhaliyay inuu Soomaali oo dhan mideeyo oo calanka xidigta shanta gees leh ee ku taalo yiri shanta Soomaali oo cadowga uu qaybsaday ee Berlin lagu qaybsaday ayaa isu keenaynaa raggi yiri shahaadadooda waxay ahaayeen mataqaanaa kan ugu cilmi badan waxay ahayd iskoola elementaari hadda inta dhaliisha la soo jeedinayo aad soo jeedinaysaan soo ma haboona inaad raadisaan Soomaali weyn inaad raadisaan waxaa iri bees beerta dhaqaale in la yeesho cudud xoog leh oo dalka difaacda in la yeesho waa beeskeeda waxaawe waa wataniyad wey nimanka wataniyiin bay ahaayeen wataniyiin bay ahaayeen waxay ku guuleysteen ummaddii Soomaaliya oo dhan inay isu keenaan oo mid ka dhigaan oo ay
بحيان صومالي توسوي توسوي اسكو تير سبا او هاد مكين تاقدران تاقير وليغي خنتي مد مجرين مد مجرين فتن كدين تمانت كجرت مجرين قبيل واجري واكل قيبسنا فتن كان دين تمجرين حس يا شيء فتن كان دين توحد دبولي كريا أقون تمانت للي هاي أما الدين هالوجو يا شو أما متقن علمان ماذا هالوجو يا شو يعني أقون تمانت جرتا أي واحد دبولي كرتا أما إيش كسا على كرتا فتن كان دين تكوجرتا ما أنت وحن في ليا مدني سعيد بانين باوحوي لو حاجة من كاس متقانا أبيز مركو إيشاقا نكاس صاحب كيبوها أبيز نقان جعلها ينووها نقي مبضان نووها هدا وحود علينا وننقي مبضان ونقيشاقا نويها مدني برلمانكا كترسان وحاق ريا شركة اسوه تقيا صومالي بويلة أدبان فرحاني يعني كما بلابن شيء بله وهو كبلابي صومالي بان أي قابلة يا أودن مشا خرطة سلاسان كو إيمانكو إيمانك يا وحوها إنه يري وحن ربا صومالي بان ويريا أو أن عاوي يسود وينيس أو هل كانت أنا معنا يا خدمة إذا أنك جيدين يا أنا كنا أضمن وفرح إن أنك قبقاته وأنا كسو قبقاتي طبعا لا تقنطوا من رحمة الله ما أنت الصومالي وحد أمال يسددك إن قنع سيهين أو قرماء لقاري ليراهدو وحد في رنيسان ددك يسدح يطبنك إن قاري الصومالي وين إن مذيان قرنك إلهي نحريستي صلى الله مقوسته نحريست إلهي لقى مقوسته كلية وإن لها لا إن وطريد إن لقاروه كو dadka laga doonayo hoosha ko waxa way dadkan ee dibadda jooga diaspora la ilaado dadka way maxaa yeele fursadna way haystaan inay mataqaan wa wada shaqeeyaan waxyaabihii dalka jiray oo ku dhacay iyo dhibaatooyinka kuma dhax jiraan nabad ba haystaan nolol ba haystaan يعني مرك لقى إنا وطنيين نقلان حتى وإسرائيل كلا سوما يعني وحي هلك أيه وحي كأبوري كيان أيه قوته على السداء وآه إلا هلو قرن كي سوماليات بيجي كيان بلتاس ها هاتو مد وبلاو سعيد ما دام وهلك نوجي مد ويرمان توا سوماليون بس هو يريا وريد ديلا إجشية ورمانت يا أمي بلابتا رج سومالي وين أو تلينيرا أو بي اي دي يو متقانا مستريد يا باتشلار هايستا انت إسرائيل سدان أمي دهان أن على سيدا ونغنو من مدى سوماليات إن شاء الله وحاوي يدد بذنو يقدم بيان وحان كسر ويني إن شاء الله وحان كم مدها إلكا إمامك أوغاسك مدلود إسماعيل يري أو يسونا عاوي كوران خطبدان إسماعيل سودو وفضلا إسماعيل يري سودوي بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله ولكن سعيد عبد الله إلا بانك دولد فدرال الصومالي وحان لنا سودو ودان أنا غير من الصورة تطبنا كسودو وين هل كان مركب حان رجيني أساقنا إنو كم من نقضو dadka aan soo dhaweeyay boqorran noogu yimid madaxweynaha noogu yimid hadan reeman soo raana aniga dowlad socotaa wanahay marka soo dhawow aan ku leenahay walaalkeen anuu hadan September waxaan ka yimid New York aan madaxweynihii wasaaraha baan ku soo arkay aan ku soo salaamay anuu matalay reer Minnesota ayaan u tagay aan ugu soo duceynay marka anaga wanaagan ka shaqeynay hadan reer Minnesota adigana waxaan ka rajaynaynaa inaad wanaagaan kugu tuumeen inaad wanaagaad ka shaqeysid وما دان صومالي نحو أبغانتا اللباء الرنكالية قف علودي بحفظة علم من الله لباء سيء أبغانتا والنبي الله يوسف النغشي مركو ويدي ربي اجعلني على غزائن الأرض إني حفيظ عليم وحو يرى أني غزائن يديب ألابتان واحد هي سودان بيديب ونقالها ويري هل يديب صابت الودي ومحيطة وركي الويدين وحو يرى حافظ نوان هاي
oo wax leedii wax xafida caalimna waana marka dan Soomaaliland anaga waxaan u baahanahay qof labada arin wato xafida wax loo dhiibo waxba xadeyn cilmina u leh marka labadaas aan rajaynaynaa madaxweynaha dambe soo socdo asagana inuu saas noo noqdo wanaagana ha laga shaqeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Ismaaciil aad iyo aad baad u mahadsantahay waliba sidaad waqtiga u ilaalisay haatan waxaan ku xijinayaa mid ka mid ah gabdhaha waxaad ogtihiin haweenku inay ahaayeen laf dhabarta bulshada fadlan ila soo dhaweeya deeqa Ibraahim Saciid amma baad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad u soo dhaweyseen caawa ana oran maayo xildhibaan walaalkay ma dhahayo ama aabahaygii waxbarashada Saciid Cabdullaahi geedkii uu beeray uu dalka Soomaaliya ka beeray mirihiisii ayaan ahay wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii madrasad Imaam Nawawi waxaanan ka mid ahaa ardadii iskuulkaas ka soo baxday welcome to Minneapolis runtii waqtigu ciriida aawadiis maadaaba aada sidaa waqtiga maamulayaasha xafladda waqtiga sidaa aada ciriida uga dhigteen ma mudna Saciid ammaantiisa caawa intaas laba saac in lagu soo koobo wuxuu u baahnaa more than 24 hours waqtigaa kugu yar baa laigu yiri aad baan yani excited oo ahay oo ugu faraxsanaa imaanshaha Saciid Cabdullaahi inuu ka mid noqdo dadka ku soo dhaweynaya magaalada Minneapolis waqtigu ciriira aawadiis Saciid Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii madrasad Imaam Nawawi 1992 markii kaabaha waxbarasho ee bulshada Soomaaliyeed ee burburtay dalka Soomaaliya dagaaladu ka dhaceen wuxuu ahaa fikradkii iyo caqligii saliimka ahaa ee dalka lagu badbaadiyay dhalinyaradiisii madrasad Imaam Nawawi waa madrasada ugu weyn dalka Soomaaliya gaar ahaan Puntland magaalada Boosaaso runtii markay aasaasayeen madrasadaas waxaa wax lagu aasaasaa in financial qofka uu yacnii hayo laakiin waxay isla keeneen fikirkiina successful buu noqday madrasad Imaam Nawawi kow markii la aasaasayay 4 galaas ayaa lagu bilaabay ilaa ay maantana noqotay dadkii ka baxay 90% waxaan oran karaa halkan bay fadhiyaan waxaa ka qalinjibiyay inka badan 1000 arday waxaana maanta xilal kala duwan ay ka hayaan dalka Soomaaliya baarlamaankay ku jiraan wasiiro waaye yani waxyaaba badan bay dalka ka hayaan runtii waxaasna waxaa asaas u ahaa mudane Saciid Cabdullaahi runtii marka lagu leeyahay yani qofka xarafku barak man callamaka xarfan kun lahu cabdan Saciid Cabdullaahi dini wuxuu ka mid ahaa raggii waxna soo baray kaada almucallimu an yakuna rasuula yani wuxuu ahaa runtii qof ku dayasho mudan mirihii uu beeray geedkii uu beeray mirihiisiina maanta waa haysaan anaka naga arki kartaan marka waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkay ku soo gananadaya aabe soo dhawow waataan markan ku soo dhaweynayaa oo isna caawa halkan ku sugan oo ku qoran oo aan filay inuu waqtiga noo ilaalin doono Sheikh Maxamed Shucaib fadlan ila soo ala rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmacna maa bacdu marka koowaad kulligiin waxaa idin leeyahay salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu marka labaad waxaan leeyahay xildhibaan Saciid Cabdullaahi dani soo dhowow Minnesota ku soo dhowow nabigana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam idaa ataakum kariima qowmin fa akrimuuhu hadduu idin yimaada nin wanaagsan oo nabadoona oo ma aragtay dad ay karaamayaan idinkuna karaamaya sida hadda ay deeqa tiri aad baan hadalkeed ugu raaxaystay deeqa Ibraahim ayadaana ku filnayd run ahaanti inay u hadasho ardaydii reer Boosaasoodka ahaa oo ka soo baxay iskuulkaas Nawawi
anugu iskuulka nagu ma dhigan jirin waxaan dhigan jiray iskuulkii muntada oo ku yaala qardho laakiin waxaan ahayn dadka ay aad ku tartami jireen daaqa ibraahimiyo aad baan u tartami jirnay waxaan xasuustaa 1996 kii inaan laba jeer ka guuleysanay imaamu nawawi hadda la yiri waa kun qof ka soo baxday marka ardaydii waxaan ahayn qardho abaalka maareeytay ay ku leeyihiin dadkii qardho wax ka soo qabtay run ahaantii saciidna waa iskuulka ugu horeeyo laga furay goboladaas ama soomaaliya markuu dagaalka ka dhacay iskuulka ugu horeeyo la furay buu ahaa waxaa dareemaysaa markii waddanka uu qaxi ka dhacay oo la baaba'ay oo mu'asasaadkii tacliimiga ay baaba'een wasaaradihii ay baaba'een macalimiintii kala yaaceen kuwa badan macalimiinta kamida dagaalka ay ka qayb galeen in fikir noocaas oo waxbarashada iyo laga shaqeeyo aada u yaraa waxaa laga shaqeynayay badbaadada dadka waxaa laga shaqeynayay sida dhiiggii loo yareen lahaa sidii qaranka loo soo celin lahaa baa laga fikirayay laakiin isaga wuxuu ka mid ahaa dadkii ka fakarayay dadka caqligooda in la ilaaliyo iyo waxbarashadooda bal waxaa qiyaastaan xilligaas dadkii dhallinyarta ahaa oo anoo kale ahaa oo 92-gii 93-gii gacmaha lagu siday ayadeena waxaan filayaa halkaasay fadhidaa iyo waday la siday dadkii 92-gii 93-ga la siday waanan iskuul heli lahayn ka warrama waxay ku baabi'i lahaayeen badda waxay ku baabi'i lahaayeen qixi waxay ku baabi'i lahaayeen maaragtay daraagis waxay noqon lahaayeen gaangis dad baabi'i ma noqon lahaayeen marka wuxuu qayb weyn ku lahaa ilaahay khayr ha siiyo in deganaanshaha communityga wax badan ka qaatay arday badanna ay iskuulaadkii galeen markaasaa lagu daday waxaa la furay iskuulkii shaafici waxaa la furay iskuulkii al-azhar qarna ku yaalay waxaa la furay alwaaxo garowo ku yaalay cumar samanto maaragtay ku yaalay gaalkacyo ku yaalay waa la isku dabadeeday marka waxaan leenahay saciid waa mahadsan tahay mar labaad baa mahadsan tahay ilaahay khayr ha ku siiyo ilaahayna ha ku barakeeyo anigu waxaan wax weyn maaragtay qiimo kugu hayaa waa qaybtii aa waxbarashada ka soo qaadatay hadda xil dhibaatadan iyo anigu waxa badan oo qiimaha qofka uguma arko laakiin qaybtii waxbarashada oo community ka soo qaatay baan ku qiimeynayaa waxaana caawa meeshaas u imid darsina waa laan usoo kansalay waa waxbarashadii iyo qaybtuu ku lahaa weeye ana aan ka mid ahaa ardaydii miraha soo maaragtay kusoo badbaaday ilaahay khayr ha ku siiyo soo dhowow soo dhowow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh maxamed shucayb aad iyo aad buu umaadsan yahay oo shucayb maran ayaan dhow iswareysanayna wuxuu igu yiri ciidamadii guuldeesha ka mid ah soomaaliya aata sheekh intaa kaftan ha iga ahaato annagoo weli barnaamijkeena ku guda jirna ayaan waxaan rabaa inaan hal mar wax ku darsado magaalada gaalkacyo aan aada u jeclahay waa magaalo aan aada u xiiseeyo dhinaca kaftankana iyada ayaan ka bilaabaa magaalooyinka magaalada gaalkacyo berigii lagu jiray doorashadii obama baa rag reer gaalkacyada waxay aada u daawanayeen khudbaddii obama aadna ola dhaceen waa ay badnaayeen marka nin reer minnesota baa xagga tegey wuxuu fiiriyey ragga tv ga daawanaya waa reer gaalkacyo madaxweynuhu fiiriyey waa obama maxaa khaldan buu yidhi marka mar dambe wuxuu yidhi marka reer gaalkacyo caawa hadday obama ogolaadeen waa alxamdulilah waxaan aniguna aada iyo aad reer minnesota ugu hambalyeynayaa caaway saciid cabdullaahi dane inuu minnesota noogu yimi taariikhdiisana laga sheekeeyey caawana aan dhagaysan doono khudbaddiisa saciid soo dhow ayaa mar labaad ku leenahay waa tahay dhinaca kale hadalkii annagoo sii wadan doona ayaa waxaa la yidhi cawilow dhinaca entertainmentiga suugaanta soomaalida maxaad caawa noogu talagashay haddaba iyadoo aan ogahay inaanay wax heesi jirin haddana waxaa caawa barnaamijka noogu jirta buraanbarkii gabdhaha taasoo aan filayo in laga wada heli doono aan ku soo dhoweeyo marwa xafsa muuse nuur oo caawa buraanburka noogu qoran fadlan ila soo dhaweeya dadka meesha isugu yimi marwoyn iyo mudanayaal aad ayaan idin salaamaya waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib caawa munaasabadan quruxda badan aan isugu nimi oo aadka maasha allah u quruxda badan oo aan ku soo dhoweyneyno walaalkeen marna xildhibaanka marna macalinka maasha allah darajooyin badan buu isku kulansaday waxaan leeyahay walaalkay walaal kusoo dhowow walaalahaayo ku jecel gobolka minnesota soomaalida isku duuban aada baan kugu soo dhoweyneynaa welcome to minnesota waqtigoo gaaban dartiis hadalka waxaa layidhi waxaa ugu fiican kan yaroo wax ku tusa haddii wax la dhihi lahaa dadkii igu horreeyaa yidhi bal anigana insha allah waxaan rabaa abwaanadna ma ihi ii cudurdaara inaan labada xaboboota ahya maadaama xildhibaanku uuna uu yahay waa sugaaya janiskan
إن عن هلاقف دولة يا إن حق كصعبة عاد بنسوقها واحد بدن بنسوقها ما شاء الله. Bisinka biyo qurahan kan bilabaya baqaraya sinka saligaanu badinaya bala min dahaynu huwe beiga aqbalo quran alif bawain hada lahda uulus quran alif bawain hada lahda uulus انتي افكي يا داشا هذا ذو معان انتو والله من نبي محمد بو اول اللهم صل وسلم ان انا ومديس يا شهاده تينونا اسلام كان ورورنا هيا احيا ودني بلوغ لو علن كينيو هو بيلها ايري بوران بور ما قاهنا باهاب كيسنا ولي مباران بادا وحاي قود شوه بوغنان وفوري بولوغ لو عالان كينيوه بيلا هايري بولوغ لو عالان كينيوه بيلا هايري سعيد عبد الله هي داد كلامتك لغو سوغاين إن شاء الله عالان كاس أي سو بيلا هذا كساران بولوغ لو عالان كينيوه بيلا هايري dadkii Soomaali duuniday ku dabar gooyeen dalkii Soomaali ee dadad balategi dadkii Soomaali gaha jay la dabar gooyeen dihal ka olaad gaha jay u dabar gooyeen daryeel cusbitaal yadaa wayn hadalkii da dibadda ku wajooga dulmi bay ku nool yihiin daryeel mehelaano xaalkoodu waa daciif eddaimo weebe aadan ku duraansaday oo deeqsiyo weebe aadan diiday lagugu oran dulliga naga saar rabbo oo dallaala keen wabigi daadaayay baadiihii dabaal wacna faraskii dananaayay dhulka meesha dooga badan loodii dinaayeen jirtaahaan doobka loo culayn arigu darartiisa iyo dugba waa ka tegay dalagi beeruhu iyana waa dabayshadeen dalagi beeruhu iyana waa dabayshadeen eddaimo weebe aadan ku duraansanay nabaadan ku dakay nabaahan deeqla ka codsaday siciidow boowo weliga sandaladahay siciidow boowo weliga sandaladahay oo saatirkan ku baryahay naya sama ku waar osa tirkan ku baryahay naya sama ku war bisinka yaasinka buruj balagu akhriyay siciidow sama ku war oo sandaladahay siciidow fowso faraaqaaga lama qabsado siciidow fowso faraaqaaga lama qabsado siciidow fowso faraaqaaga lama qabsado inaad si dalada mohoye dib haw kursayn wax khayr baan ku filaahayaaya lagugu farax badbaadi soomaaliyoho baaqa kor ugu qaad badbaadi soomaali caalankeedii baadi goob xafsa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay buraamurka qiimaha badan ee caawe siciid cabdullaahi dane halkan loogu tiriyey waxaan filayaa dadka soomaalida magac siciid weligood waa jeclaayeen ba siciidka olwes waa iska boona fartuumo walad siciid allah kaa dhigo soolama dhigi jirin siciid allah nooga dhigo madax siciid allah nooga dhigo waa tahay aan ku xajiyo mid ka mid a madaxdii soomaaliya oo dhallinyarada haatan minneapolis ku sugan minnesota waxa uu ahaa safiirkii hore ee soomaaliya u fadhiyey qaramada midoobay ambassador
عيد بدل فضلا إلى السودوية. السلام عليكم. مدني مروي حنا ملاينا سلامت علماء قبل الله علماء مدحت كوميونيتي بالشدة دومر كصوماليات أقوينك يدات كشرفت كسوق يقول الحفلة دان وحنكو سلام السلام عليكم عليكم السلام عاو أنا وحي فرحة إيه تحي إن أنا لسه دويو شخصيا أنا أدو قيمانا يا صاحب قوني الله هاي أنا أركنا إنه مضيع سدوا في عنا قفلوا سدوين بوا سدوين وزير كهرة حلبان سعيد عبد الله الدليل فرحت بعيد هاي أنا عاو حفلة دي سكسب مدة لمني مقالة ذا لا يكون حني أنا وفدية وما راح لصعلا ولكم الدير من الدمعين إن أنا حفلة مدحي أنا لسعود عن كهله لكن عاوة كل هنا لي هاي الشرف بقيت قيمة جونية وشخصيا أنا هاي حلبانك وزير كهرة حلبان سعيد دلي هذا الواكوبية مدة أنا وكشقيني ودن كان مدة ذا بدنا أنت عن حوالها أفرت من سنة هيد waxaan ku soo koobayaa wadanka uu maray afar xaaladood afarti xaaladood ba dad umba ka saaray dadkii ka saaray waxa la yimaadeen hal arin oo xildhibaanka hore ma sheegay gabadhuna ay hadda macallimada waxaana ay noo ifisay iyadoo xigmadeysana aan buraanbur ama gabay ku maqalnay hadaan dib ugu noqdo gabadh waxay tiri iyadoo ka hadlaysa Saciid sama kuwar waxay ku tiri sandalada haay boqortooyada ay dowladnimada haay waxay tiri khayr baan ku rajeeyay waxay tiri baadi goob Soomaali waxay tiri calankii dulmanaa ee baba na baadi goob oraali inta macneedu waxa waaye xilmaankun uu sheegay waa saldanad saldanadun waxa waaye leadership definition of leadership kana waxa ugu muhiimsan hal wax leadership qofku noqon kara laakiin qofka leader rabo inuu noqdo ama leadership la yimaad inkasta oo criteria ay macna badan leeyahay laakiin hal wax baa lagu qiimeeyaa dadka academic ama intellectuals leader waa qofka xilliga iyo waqtiga garta dalku intuu burburay 20 sano ugu dambeeyay madaxdi soo baxday siyaasaday qaar badan galeen laakiin su'aashu waxa weeye aad gashay siyaasadde xilligeedii ma garatay wax intoona burburnay 20 sano dadkii siyaasadda galay ee horbooday Saciid kuma jirin Saciid wuxuu gartay inaysan xilligiisa ahayn Saciid wuxuu gartay xilli siyaasadda la horbooday inaysan ahayn Saciid wuxuu yiri maxaab ka fiican oo qaban karta gabadhu sida inoo sheegtay inu soo saaro generation wax bartay sida iyadu kala Saciid wuxuu gartay intu siyaasada aad lahaa inuu abuuro shaqo iyo dhaqaale wax barashada la idin sheegay Saciid wuxuu ahaa nin ganacsada oo ganacsiyada ugu waaweyn wadanka sameeyay vision kiisi aragtidiisi la yimid dad badan shaqaaleeyay asigu ku guuleystay business macna lana sameeyay business kuna ahayn mid xuduud le ee boundary less ah oo Puntland ka howlgalay oo Soomaaliland ka howlgalay oo Koonfurta ka howlgalay oo asxaab badan ku lahaa Sawdka iyo Xamar waxaa nin gartay siyaasadda xilligeedii iyo waqtigeedii qofkii macna lahaa xilligu gali kara inuu sanahayn inuu wax kala maalo leadership buu maalay ama aqoon ah sida gabadhu wax noo sheegtay ama ganacsi ah leaderkii gartay markaa leaderkii shalay gartay siyaasaddu inaysan xilligeeda ahayn marku uu inta la tijaabiyey wax macna la soo saaray ama aqoon ha noqoto ama ganacsi ha noqoto wuxuu garan karaa xilliga ugu haboon uu dalkuna u baahan yahay waxna u qaban karo ummadana wax ku soo kordhin karo asagoo marka arkay in la tijaabiyey leadership tested ah oo ay farihiisii iyo aqoontiisii iyo waxgaradkiisiina ay ka muuqato Saciid waxaan xasuustaa anoo degan hotel City Plaza
soo marka xildhibaan loo soo magacaabay oo uu yimid caasimadda hoteelka aan degana ku soo degay markaan arkaanay sharaf iyo karaam iyo farxad bay imuuqtay sababtoo ah xilligii hore siyaasadda ninka ku carara micnaha ahayd waxaa weeye nin danta guud iyo danta gaarka aan isku baalansi garan karin nin cadaa'ifada qabiilka iyo dhibka uu badnaa si kasta uu sharaf iyo karaamo u leeyahay laakiin uu dagaal lagama maarmaan ah oo tarfi ah uu deegaan iyo qabiil iyo shaksiyaad u difaacanaya nin galayu ah ninkii yiri maya xilligan xilligeyga ma ahayn bal haddaan wax qabanaya xilligay igu fiican tahay aan garan karaan geli karaa ayuu iga muuqday siciid markuu noogu yimi isagoo xildhibaanana farxad bay noo ahayd inaan soo dhoweyno sida aan hadda hadalku idiin sheegay waxaa wey caawa waxaan u fadhinaa aniga laftirkayga oan forum muniska ma jecli inaan ka hadlo laakiin waxa igu kalif waxa weeye leadership qiimo leh micno leh dalku hadduu u baahan yahay calaamadaheediina aan aragnay waxtarkeeniina uu noo muuqdo aniga iyo idinkuba waxay sharaf inoo tahay karaamo inoo tahay inaan idinla soo dhoweeyo honorable siciid cabdulaahi deni oo iga muuqato soomaalinimo oo iga muuqato qarannimo oo iga muuqato waxyaabihii lagu yaqaanay qofka liidarka ah unifying figure oo nin deegaan nin jufo iyo nin qabiil aan ahayn laakiin soomaali micnaheeda ay ka dhex arki karto shalayna diiday inuu wax qabto wixii uu ku fiicnaay u qaban karayna uu qabto waa ganacsi iyo waxbarasho maantana diyaar u ah isagoo xildhibaan ah inuu dalkii contribution siyaasadeed uu qayb ka qaato ayaa caawa waxay anna sharaf ii noqotay inaan idinla soo dhoweeyo waxaanan leenahay sida ay gabadhu sheegtay calan soomaaliyeed oo baaba'ay oo u baahan qof qunyor socda xagga siyaasadda siciid ma ku maqlaysaan forumka siyaasadda qaylo laga qaydiyo ama idaacadaha ama xildhibaanada qof leadershipkiisu uu bisayl u noqdo qof leadershipkiisu uu wax dhalay iyo qof leadershipkiisu uu goran karo inuu yahay unifying figure ummaddana midayn kara waxna u qaban kara caawa haysataan anna waxay ii tahay farxad inaan idinla soo dhoweeyo waan mahadsantii yeero mid ka mid a dhallinyarada soomaalida ee ku nool gobolkan gaar ahaan waxa uu ka socdaa waa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda jubbaland ee gobolka minnesota mudane cabdiweli buule xaaji fadlan ila hooyin waan isalaam waxaan igu salaam salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaane siciid cabdullaahi soo dhowow ku soo dhowow stateka minnesota mar labaad iyo mar saddexaad wasiirkii hore iskaashiga caalamiga iyo xiriirka iyo dowladda federaalk ee soomaaliya waxbarashadaadii aqoontaadii waa laga sheekeeyey annaga ka jubbaland ahaan jaaliyad ahaan ee ree minnesotana waxaan ku leenahay soo dhowow mar labaad insha allah ibnillahi kariim xildhibaane annaga waxaan ka mid nahay bulshada soomaaliyeed ee ku nool stateka minnesota meeshaan waa dad soomaaliyeed farxad soomaaliyeed kugu soo dhoweynayaan aniga ka jubbaland ahaana waxaan ka mid ah shacabka soomaaliyeed oo meesha martida kugu timid oo kusoo booqatay xildhibaane dowladda federaalka aad ka socotaa ka jubbaland ahaan annaga xildhibaanada baarlamaanka ay ka mid tahay adiga waxbaa ka tabanaynaa waxaan kaa codsanaynaa insha allah in tabashadeenna naga gaarsiisid xildhibaanada aad tiraahdaan jubbaland waa tagtay iska daaya insha allah billahi kariim mar labaad iyo mar saddexaad aniga cabdiweli axmuur samaa la yihaahdaa ku-xigeenka jaaliyadda jubbaland north america kennedy intaan ahay waa iga maqan yihiin wakiilkaygii iyo guddoomiyihii iga sareeyay intaba anaa matalay maanta jooga waxaan salaamiyaa odayaasha adeeradaa meesha fadhiyo xildhibaankii hore 1960 ismaaciil xaaji warsamo adeerkay mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamayaa xildhibaane soo dhowow soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu u yeeriya cabdikariin xasan oo isagu dhanka waxbarashada iyo ganacsada ah fadlan cabdikariin ila soo dhoweeya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mikrofoonkan qof gaabanaa loogu talagala umalaynaya marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey xafladan sharafta leh saaxiibaday trabi caligeney walaashay faadumo si gaar waxaan u mahadnaqayaa xafladan quruxda badan leh oo sida dhaqsiyaha leh kusoo agaasimeen oo ku mahadsan yihiin marka labaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xildhibaan wasiir hore siciid cabdullaahi deni oo runtii ah shaqsi aan aad u qiimeeyo oo soomaali ah oo aan qabo maanta xafladan ah inay munaasab u ahayd in loo qabto
waana kuma santahay ee mudane xildhibaan soo dhawow ee waxaan rabaa inaan inta sidoo kale aan uga mahadnaqo ee xafladda ay nala joogo ee ambassador ciid bedel oo runtii dhowr iyo toban sano ambassador ka ahaa UN ka garan kartaan ee shaqada adag ee uu soo qabtay si gaar waxaan ugu mahadnaqaynaa ambassadorku ee dulqaadkii faraha badnaa uu soo sameeyay intuu joogay New York si gaar aan kuugu mahadnaqaynaa ambassador ee waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo xildhibaankeenii hore Ismaaciil Xaaji Warsame oo nin Soomaali ah runtii aniga markuu sheegay unbaan ogaaday maahane ka hor maba aqoon waxaan lahaa adeer ixtiraam u yimid aanu haystay si gaar ha loogu sabiixi xildhibaankii hore toor ee waxaa kaloo sharaf noo ah Saciid Saalax Maad inuu nala joogo macalinka si gaar ah oo ku mahadsan tahay intaas kadib waxaan rabaa inaan laba qaybood khudbadeeda kusoo koobo waxaa la yiraahdaa waqti waa kooban yahay mid waa farriin annaga aan rabno dhexdeena inaan isfarno midna waa mid aan rabo inaan xildhibaanka insha allahu tacaala aan caawo meeshan ka faro bahda meediya walaalayaal waxaa la socotaan soomaaliya waqti dheer bay soo martay dhibaatan ku jirnay dadka waxaa usoo hormaray intii xumayd waxa ay noo sameeyeen waa aragteen waxaan u baahanahay hadda inaan ka fiirsano inaan taageerno oo mar walba garab istaagno dadku dadka waxa ay usoo qabtay inaan fiirino xildhibaan Saciid Cabdullaahi Dani historigiisa dalka Soomaaliya markii ugu xumayd ayuu wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya ka qabto dadku inuu wax u baahan yihiin oo dawladdu ay lahayd inuu asaga qabto wuxuu sameeyay waa aragteen production ku sameeyay waa aragteen waxaan rabnaa qofka noocaas oo kale ah waa nagu yaryahay inaan ku mitidno inaan garab istaagno in asagoo badanaa Soomaaliya ku jira oo afkooda xirtay oo marxaladda maanta Soomaaliya ku jirta ka xishood inay ka hadlaan waxaan ka codsanaynaa kuwaas inay mugdiga ka soo baxaan waayo Soomaaliya dadkaasoo kale u baahan tahay inay hogaamiyaan marka waxaan jeclaan lahayn annaga inaan garab istaagno asaga midda labaad Saciid waxaan rabaa inaan si gaar u fulo ambassador xildhibaanka xildhibaane wax badana kaa sugaynaa insha allahu tacaala ha gambanin insha allahu tacaala Soomaaliya hor istaag wax badanoo wanaagan kugu tuhmaynaa Soomaaliyana waxay u baahan tahay dib u heshiisiin fiican la dhigo waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan in dalku annaga naga badan yahay inaan la fiirin wax kale in la garab istaago insha allahu tacaala waa soo dhaweynaynaa khudbadiisana caawa annaga muhiim noo ah insha allahu tacaala aan rabnaa taan badan gelinno waxaan ballan qaadayaa aniga personally inaan xildhibaanka aan si personal ula shaqeeyo wax allah wixii soomaalinima waa maasantiin thank you very much abdikariin aad iyo aad buu umahadsan yahay markii hore waxay ahayd dhanka gabdhaha buraanburki ammaantii gabdhaha caawa ugu soo talagaleen Saciid hadda waa ay dhiibteen laakiin raggii baa intay banaankii la baxay waxay dhaheen aawo taayadii markaan dhanka sugaanta gabyada ayaan u leexanayaa waa kuma waxaan markaan u yeerayaa oo gabyaaga gobolka Minnesota ninka codkiisa la holin waaye waa Maxamed Jaamac fadlan ila soo dhaweeya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يال إيه مروين با بلد حل دبين كمال أول الله هروا إسونا غانبا إلا تايسكو يقرر معي آد إيه آد بو قبن نبا ودرر ياي نين هل كان لبا ودلي لبانا او دارتان او ايقو حيسا مكارفونك واسو قابنا يا اندويد حدي قبي موران حركة ددي أبدا حيسة دي موغطان حركة دي ياي حلي بين كنو يميد أيانكو حمدي أينا حلي بين كنو يميد أيانكو حمدي أينا حلي بين كنو يميد أيانكو حمدي أينا حافظ غرام باتي سيدا حاقق غاية حقيينات بدل كي كلا حديثي حقيينات بدل كي كلا حديثي حاشا لله وينات كو حراقو طاي لبدلي لبنا ودارت بالفضلكم انير عند ويد قوادي وقليو داي قابقي أول بانكا جيس مرينا انكولا كاشيغاي سعيد وقوادي وقليو داي قابقي
قوانی ما ودرر باته گی فنا بید کی ورگوری سواتانا هنگ علوا لالایی گیگان لحیم با دمان کو قربان تو ماه گیگان لحیم با دمان کو قربان تو ماه گل گدود گرویو هلکیو گل گعیو بیرا انت غلو عن لو گاریو لبیلا گزگیزا گدایو وردیو انتی هرر گذل کی دا گندیریو ایلا گل گعیو گلنو گلو دان گیگه دا بریبا مرکان کو قربان تو ماه گوری سواتانه اینگا عروال علایی گرب که گواته گنه ای گوریو آیانی ور گوری سواتانه هید گوبانه مودره ره گرلو گوبه گلا دیو وردیر گل گعییو بیره گرلو گوبه گلا دیو وردیر علاد گوده هیده انت قلو عن لو گاریو لبیلا گزگیزه بری گویا هدی یا کو قربان تو مایی انت زوگیو دنبا کو قربان تو مایی گولیسو وطانا هنگ علوا لالایه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته لبا او دلی لبا او دارتا سنی هی لما انتی دادکی عاو هلکن خطبدا کلدو اکسو جیدینا وانوم هاد علنیا یا مرتشرفتا کلدوان برنامج کن کسو غیب کشی انگو ولی کو گودو جرنا برنامج کنی حلبان حلبان سعيد عبد الله دني وحن مركز ربعينا كسر دويه شخص جعول لو قطلا قلي إنه كسر دويه مدن سعيد عبد الله دني حلبان كدولة فدرال كسومالي وزير كهرة وزارة قرشين تيحرر كعالمي جاء ومدحها هي أدى مدحها هي أدى ومدحها هي أدى جدوي إنستيتوت فور ريسيرش أند ديفلوبمنتي وتربي جامع فضلا الى سودوية تربي تربي سعب كي سوائر يا محاد عاي هاوش عندنا كي سوق مغابي وي بسم الله الرحمن الرحيم وعطك يقولوا حرية هاي وانا هرقب سنة هاي الواد السلام يا وعن كبيرا يا قليه وعد كوري ماشا انت بدا شركة كما انا موقعنا marka waxa laga yaaba 15 sano mar inaan maarto codkaad maqashaan een Saciid ama wasiir Saciid Cabdullaahi Dani kaliya inuu xilibaan yahay maalka oo wasiirkeena hore qorsheynta xirirka caalamiga taariikhda Saciid hadaan iraado hadda aan ka sheekeyno waa wajada inta waraaqo hadda aan hayo marka waxaan isku dayaa inaan isdul istaago kaliya meelo aan isdhihi karo waa muhiim waxa kale dadka aan deeyraya سعيد أنو كشخص أهان إلى يسود السنوات نقانا كل واد إلى لبعض الستة سنة أنو مدكلا بعد السيف الواركي مركي لجاري مقدسة سكو أرجعنا 1995 وحن مركز كدوني اللي ويدين سعيد مركز وحوه ولا علينا يي سكو لذا حد عشقني المركز هو حكدي سيي سدي فني لوجه لا يسدي الله ربنا حق وحبر شذا هذا صار قابيو وحبا أقول ما يسعيد قارت كل شيء حجاب كل شيء سعيد مقدش كل شيء دهان عمل سعيد هذا وزيرك ما هل كان زعم ديننا سعيد وحو السنة دي هي 72 إلى 19 كل سجال بقول تواتر لبدي إلى يوم كل سجال بقول استديتن كي سعيد وحكا بحدوكس وصدحه وحنا كل ما يستمع على مقدشه السنة دي هي استديتن كي إلى استديتن أفرتي سعيد وحكبه حي أما وزير سعيد أو حلبان سعيد وحكبه حي دكسي كسراء حسن برسمة أما الشيخ حسن برسمة اللي هو يقاني مقالة مقدشو سنديه سديتني اللحدي إلا يستقعشن كي هنرب السعيد وحكبه حي جامعة ومدى الصوماليات كل يدي اللقضها مقالة مقدشو سنديه سقعشن السديت دي إلا يلبضكن وحو درا بحنكو رادا شهادة السراء أما لو يقان ماسترز دكري كسو دياريي ودك ماليسيا جامعة بوترا تخصص سنوحو أها مامولك أما واحد لو يقان مانج منتقا للا عزوغان لغو حبرشادة وحان اسكود ديا ميلاحك لأنان سيب بريف وشيغ وحان صوغ قابيو
waxaan rabaa inaan salooyinka isku soo qaado xagga shaqada haddaad fiirisid sagaashan iyo labadii waxaa fahmaysaa gabadhi iyo wiilka marka sheekeynaya 1992 ilaa iyo 2007 ama 2015 intaa haddaan xagga shaqada isku soo gaabiyo saciid wuxuu ahaa madaxa waaxda howlaha maraakiibta dekedda boosaaso waa markii la qaxay oo dadku ay u baahnaayeen cid ay aaminaan ama cid ay wax u dhiibtaan isla seem sanadahaas ama xilli ka soo durugsan wuxuu ahaa guddoomiye jamciyada maaragtay la yihaha tadaamun ee dhinaca maaragtay gobolada bari marka ka shaqaynaysay ama weliba ilaa hadirtaan joogta khaasata dhinaca gargaarka bani aadamnimada ama human waxa la yihaahdo ishaag reliefka isla sanadaha wixii ka dambeeyay 2002 ilaa 15 saciid wuxuu ahaa guddoomiye shirkadda towfiiq oo ah shirkad weyn oo dhinacan xawaaladka ah markii dambena dhinacyo isu bedeshay dhinaca businesska inay galeen sanadihii intaa ka dambeeyay saciid wuxuu noqday chairman ama waxa loo yaqaan director managing director shirkadda la yiraahdo African Horn Company LLC oo ah fadhigeedu yahay magaalada Salaala ee Cumaan sanadihii 2007 ilaa 15 guddoomiye ku-xigeenka wuxuu noqday Salaala maxaan ku irahdaa Macaroni Company ama warshad weyn oo soo saarta baastada isla seem waddankaas Cumaan haddaan isku soo koobo xagga maxaan ku irahdaa howlaha waxqabadka ururka bulshada taa waxay ahayd wixii shaqooyinka ah laakiin xagga NGO-yada ama ganacsiga ama ka shaqeynta ururada bulshada saciid meelo badan buu ka soo shaqeeyey wuxuu ahaa aasaasaha ururka samafalka ee tadaamun qayb buu ka ahaa sanadihii 1994 wuxuu ahaa gudiga waxbarashada gobolka gobolada waqooyi bari la isku dhihi jiray markaas wixii maartay loo gaaro gobolka Nugaal ilaa xagga she haddaan sii durko 1996 wuxuu ahaa guddi cilmi baarista ayuu maxaan ku rado xubinka ahaa oo dhinacaas ka shaqeynayay weliba maaragtay ururkaas ama guddigaas wuxuu inta badan takhasusku ahaa in la baaro waxyaalaha maaragtay ii sheeg society-ga ama bulshooyinka uu aafeeyey dagaalada sokeeye haddaan hore usii socdo 2005 wuxuu ahaa guddoomiyaha ganacsiga Puntland ayuu maaragtay guddoomiye ka ahaa isla 2006 wuxuu ka mid noqday xubinka ahaa guddiga fulinta ama waxa loo yaqaan Puntland Chamber of Commerce xarunta isugu yimaadaan ama ururka mideeya ganacsatada dadka Puntland ayuu maaragtay ii sheeg xubinka ahaa hore haddaan usii socdo wasiirka ama xildhibaan saciid wuxuu ahaa guddiga ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan oo maxaan ku nahay markaas fadhiya kulahaa Jabuuti Dubai iyo Cumaan wuxuu ahaa afayeen ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ahaa oo markaa ka jiray shirarkii weliba Jabuuti iyo Turkiga lagu qabanayay xilliyadii sanadka la soo dhaafay haddaan hore uga sii gudbo howlqabadka arrimaha siyaasadda saciid saa ka dhicanaysaan ama dadku ay sheegeen markii hore wuxuu ka shaqeynayay xagga waxbarashada markii dambena xagga businesska iyo howlaha maartay mujtamaca markii intuu siyaasadda usoo galay laba qodob baan ama saddex baan ka lehnaa saciid wuxuu ka mid ahaa markii Puntland la aasaasayay 1998 ergadii ka socota gobolka bari 2003 wuxuu ka mid ahaa guddiga dib u heshiisiinta iyo nabadeynta khilaafaadkii siyaasadeed ee markaa Puntland ka dhacay oo dhankaasna nabadoonnimo iyo shaal iyo koofiyad iyo wixii markaa uu haleeli karay waa ka gaaray 2008 wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka dhowrista ammaanka iyo duhabeynta ilaha dhaqaalaha oo meelaha maarata society-ga inta badan ka kharima xagga siyaasadda ama xagga dhaqaalaha in loo helo dad aqoon u leh oo maaratay maareeya ama dabagala haddii maarata wax la khaldo wadamada la socon audit oo kale ayaa jira haddaan soo dhaafo wuxuu ahaa 2009 la taliyaa madaxweynaha Puntland dhinaca kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga xubin golaha baarlamaanka Soomaaliyeed federaalka ayuu noqday 2012-kii 2014-kii waxaa loo dhaariyay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga waxaa hadalka ku soo meeraya xiriirka caalamiga muxuu ka qabtay wuxuu ka qayb galay shirar badan oo caalami ah oo heer federaal ah ama heer international ah iyo kuwa dowlad goboleed intaba saciid markaan hadalkayga aan ku soo koobo wixii aniga halkan ka akhriyay oo historygiisa hore ahaa iyo wixii dadku ay ka markaata kaceen waxaa iga soo baxay nin geesiya oo aan ka waaban xilliga loo baahan yahay oo la yiraahdo yaa maali jiray liina taqaanow meel nafso maaligaas yaa maali jaa maanta lagu baxsadaa in saciid uusan ka gaban oo markaa uu reediya haddii la waco ama magaciisa loo yeero waa nin deeqsiya waxaad ka garasa wax iskuula u dhisay karti iyo hufnaan qof wixii maaratay la gudboon markaas awoodi kara inuu qabto
with integrity أوسن مارت إيشك دتك شرفتي كعسومن أوسن كجبت فلن ينهو جاني ليرشيب هذا أنا سكوس حوريه سعيد وضمن عنو أن جوجنا سعيد كل جربان عنو قبتني وحاجر واحد يرضى أب وده كان father يداد وكل صوان father كوقف كل بس كأباه أو إلهي المسيح dadna waa ka dheeber ka bedelo raashinka keeno kooga kariyo dadka wax walba ay ka rabaan ay noqdaan ee dhinaca mother hada marka tv ga daawataan mother waa qofkii de hooyada rasmiga ahayd waa xanaanada leed laakiin marka shooyada daawato ilmaha ay hooyada ku xanaaqsiin mother adalkii ku qalo waxa way dhashay oo waxba ilmaha ad qaban af Soomaaligaana waxay kala soocaan waxay yiraahdaan nin iyo rag intuna Saciid Saalax qabsan af Soomaaligaan boobsiinaya marka nin kana waa qofkii de aabo oo ilmo dhalay laakiin rag waa wixii sifaadka la soo sheegay ama attribute hada la soo qofkii kula saday ba raga marka Saciid waxaan ka marqaatay ka caya 3 sano aan aqaan ku dhawaad in wixii lagu sheegay uu yahay aan ku soo dhaweeyo xildhibaankeeni wasiirkan jecelnahay Saciid Cabdullaahi Dani rag barnaamijka daadihiinaa waxaan u maleeynaa inay wax igoo ogaayaan heesta ay saareen waxay ka mid tahay si dalka igu reebay marka aad baan u dhageysan jiray waana hees fiican waa haybad waxa ku leedahay dhulkaaga hooyo marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa jaaliyada Minnesota guud ahaan sida diiran oo sharafta iyo karaamada la igu soo dhaweeyeen Minnesota iyo Minneapolis wasku khalda marar qaar waxaan maran state key magaalada iyo meelo badan oo magacyo badan baan maqlay gaar ahaan gudigi qaban qaabinay shirkan oo runtii aan sharaf weyn u hayo aan uga mahadcelinayaa sida diiran ay muddadii halka joogay agar laanta ay soo dhaweeyeen waxaan hadalkayga marka ugu horeeyso halka raba inaan tacsi ugu diro dadkii wax ku yeelobay ama ku dhintay qarxii ka dhacay hotel saxafi oo runtii ahaa hotel hooyu ah rag badan oo aan saaxiibannahay oo xildhibaano iyo wasiiro iyo dad badan oo madaxda dowladda ahaa waxaan halka tacsi uga dariyaa cabdirashiid ilqayte dadkiisii iyo heladiisii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed jeneraal dhaga badan iyo xildhibaan abtidoon iyo dad fara badan oo soomaaliyeed oo ku dhintay intii ku dhaawacantana waxaan ilaahay uga baryaa inuu ilaahay booga dhagayo inkastoo tacliinta ka soo shaqeeyay laakiin Saciid Saalax oo jooga in macalin la yiraahdo xogaa way dhiftay macalinkay baa jooga aniga weliba macalinimo layma tababarine waxa i qaaday dhiiranaan xilligii aan tagay waddanka oo burburka aan arkay inaan tacliinta ka shaqeeyo laakiin ninkii ilaa hadda weli tacliinta ku jira macalin mudan in la yiraahdo oo lagu sharfo macalin Saciid Saalax aad buu salaam waxaan halka uga mahadcelinayaa runtii oon jeclahay inaan magaciina ku iraahdo inaan dowladda Mareykanka u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay u soo dhaweysay iyo nolosha ay u abuurtay boqolaal kun oo Soomaaliya oo runtii aan aad ugu farxay sida aad u nooshihiin iyo horumarka aad ka gaarteen dhinac siyaasad iyo mid dhaqaale iyo mid arrin bulsho aad baan runtii u mudan tahay in dowladda Mareykanka loo mahadiyo dalka Soomaaliyana muddadii dheerayd oo burburka ay ka horba way garab taagnay markii halka calanka waa la saaray ilaa waxaan islaakan Mareykanka la hormarnay ilaa keligii baa Soomaali hadda aan laba dhalasho lahayn waxaan islaakiyaasa ku horbarnaysan maxaa yeelay runtii ixtiraam bay inaga mudan yihiin wax badan bay dalkan dadka Soomaaliyeedna u qabteen waan taas aad baan iyadana u bogaadinayaa
runtii dadka Soomaaliyeed ee khaasatan magaalada Minnesota ku nool waa asad dalka Mareykanka iyo dalka Soomaaliyeed ee leeyihiin bulshada Soomaaliyeed waa dad runtii firfircoon bulshada hadda ay la nool yihiin ka dhex muuqda oo runtii ammaan badan ay u hayaan speakerka halka ayaan shalay la kulmay runtii aad buu dadka Soomaaliyeed uu ammaan ugu soo jeediyay bulshada muddo yar ayaad ka dhex muuqateen runtii waa mahad ilaahay ka sukoona dadkii halka yimid ee runtii sida sharafta leh ummadda uga dhex muuqday aad bay u ammaanan yihiin oo in la xusuu baahayeen dowrkiina intuu hadda yahay inaad ka ballaarisaan aan jeclaan lahaa waxyaabaha dhici karta inay bulshadan negative ku noqotana ama xumaan ku noqotana inaad ka ilaalisaan inaad hormuud u noqotaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dacaladeeda ku nool oo road model u noqotaan waa iniga rajaynayaa marmarba wax laga yiraahdaa rag dhalinyaro fara badan oo halka ah oo laga duufsaday oo dalkii dhibaatooyin ka dhacay qayb ka noqda sidii looga hortagi lahaa inaad iska kaashataan oo community isku xiran danihiisa ka shaqeeya horumarkiisa ka shaqeeya inaad noqotaan aad baan inagu boorinaya muddo hadda xoogaa tacliinta waa ka maqnaa laakiin markii la xasuusiyey taariikhda haddaan wax yar dib ugu noqdo dabcan iskuulada qolyihii ka soo baxay halka qolyihii boosaas uun baa hadlay laakiin waxaan ogahay kuwa reer gaalkacyoodna inay fadhiyaan iskuulkii ugu horreeyay burburka kadib gaalkacyo iskuulladaas ka mid yahay iskuulkii ugu horreeyay baran iskuulladaas ka mid yahay Laascaanood Galdogob Garoowe hal mar bay ka wada furmeen 2009 ilaa 2007 baa arrimahaas ka shaqeyn jiray runtii aasaaskoodaan lahaa laakiin rag baa ka shaqeeyay maalin dhawood aan booqday dadka madaxda ka ah waxay ii sheegeen ardada hadda ku jirta 20,000 inay ka badan yihiin iskuulladaas oo dhan marka la isku daro arday aad u fara badanna inay ka baxeen oo qaarkood hadda siyaasiyiin xilal kala duwanna ka hayaan dowladda federaalka iyo dowladda qaarkoodna waxa la sheegay wadamadii ay tageen inay meelo muhiim ah uga jiraan rag fara badan oo hadda bidaar iyo cirralo halka aan ku arkayna raggaas ka mid ahaan jireen runtii waa dareemi karaa dadka halka isugu yimid waqtiga oo maanta maalin shaqo ahayd dad badan daalan yihiin laakiin waxaan dareemayaa in xiise badan loo qabo in dalkii warkiisa la helo runtii dalka Soomaaliya dad Soomaaliyeed baa tihiin war badan oo niga qarsoon inii sheegi maayo laakiin waxaa laga yaabaa sidaan anigu u arko ama aan iniga xogaalsanahay inaan waxyaabo qaybtood inii dulmaro waad ogtihiin Soomaaliya dhinaca ammaanka oo ah aasaaska nolosha weli farbaa ku godan khaasatan magaalooyinka waaweyn gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaad maqlaysaan qaraxyo waxaad maqashaan dad maalo walba lagu dilaayo laakiin waxaad ogaataan guud ahaan marka wax la qiimeynayo waa in loo compare gareeyaa waqtiyadii tagay inta badan dalkan la noolaa ammaanka Soomaaliya hadda markaan fiiriyo markii ugu dambeysayna aan meelo badan soo maray waxaa la oran karaa isbeddel weyn oo la taaban karaa ka jira degaano fara badan oo aan hore ammaan u ahayn ammaan fiican baa ka jira isku socodka gaadiidka iyo dadka Soomaaliya aad buu u soo roonaanayaa nabad meelaha qaybtood la isku halleyn kara ayaa jirta ciidamo bilo ah oo hadda iska hor fadhiya oo dagaalku wada jira anuu hadda ma ku ogi Soomaaliya laakiin kooxo argagixiso ah oo nolosha bini'aadamka khaas ahaan mida Soomaaliyeed aan rabin ayaa dalkii weli joogta oo aan la dhayalsan karin oo awoodna weli leh meelaha ay rabaan taarged waxay rabaan ka samayn kara saacadda ay rabaan samayn kara awooddarada ciidamada intelligence-ga ama sirdoonka Soomaaliya iyo awoodda dhaqaale waxay u diideysaa inay ka hortagaan faldambiyeedyo fara badan oo dhaca taasna runtii dowladda waana lagu dhaliili karaa waana loogu garaabi karaa maxaa yeelay awoodda dowladnimo ee dalku leeyahay weli way kooban tahay heerkii la rabeen lama gaarin arrimaha dhaqaalaha ee dalka markaa dhinac u fiirisid
طبعا سو كبشر دقاله وحوق لا دلك كجرته لكن وحيابه اساسي هو ها دقاله ولي وي مقين كابياشي دقاله ولي وي بربرسين او اوغو هريان خيرركي شروعدي كلها غيلها اي وخي الىالين لها انو دقاله بابا او كبر رونتي دقاله سومالي قيب كميده marka laga tago wax ilaahay uu ku manaystay oo xoolaha hadda saldhig u yahay dadka dibadda jooga taageeradooda ay u taageerada ay siiyaan dadka walaalahooda gudaha jooga qayb weyn buu ka ah waad dareemi kartaan sanadihii dambe waxa soo wajahay waad la socotaan ama xawaaladaha dhibaatooyinka ku dhacay qayb weyn bay ka noqdeen dhaqaalaha hoos u dhiciisa Soomaaliya markii ugu horeysay oo laga soo saaro wax cilmi ah oo IMF ta ka soo saarto sanadkii hadda aan ku jirno horantiisii baheed inay ka soo saarto waxyaabaha indication kale loo dhaqaalaha lagu garto ama inflation ka Soomaaliya ha haato ama consumer price index waxyaabaha la yiraahdo oo lagu garto awooda wax iibsiga dhinaca marka ka fiirsid horumarka laga gaaray IMF ta iyo World Bank sidii dhaqaalaha Soomaaliya lagu shaqeynayso rajo fara badan oo in dhaqaalaha Soomaaliya dib loo habeeyo ayaa jirta. Bangiga dhexe uu shaqeynayaa, shuruuc fara badan uu ku shaqeynayaa waa la kalmilay. Gudiyo waxa la sameeyay dhaqaalaha Soomaaliya si wada jir ah caalamka iyo Soomaaliya u ilaaliya. Waxa horumar laga sameeyay dhinaca budgetka ama miisaaniyadaha dowladda gobolada guud ahaan. Waxa hadda bilowday waxyaabo la yiraahdo capacity building ama injection oo loogu talagalay in dib loogu habeeyo shaqaalaha dowladda ee guud ahaan Soomaaliland, Puntland, Jubaland iyo maamulada kale hadda soo kacayba. Waxa hadda bilowday in laga caawiyo Soomaaliya in la bixiyo mushaharooyinka shaqaalaha si qayb ahaan ah. Hordhacbana waxa uga bilowdeen Puntland iyo dowladda dhexe iyo Kismaayo iyo in waxaan filayaa goor dhowna inay galmudug bilaaban doonto iyo Baydhabo markay buuxiyaan shuruudaha maxay yelay shuruudo adag baa jira oo ka horeysa inta aan hawsha lagu dhaqaaqin guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya loogu yaboho aad buu u badan yahay laakiin intiisa badan xisaab la'aan buu ku dhamaadaa marar badan baa waxaan maqashaan baan u maleynayaa barnaamijka la yiraahdo New Deal ama habka dhaqaalaha iyo dib u kabashada Soomaaliya loogu taageerayo nasiib darro hay'adaha dawladdu si qoto dheer uma dhisna musuqmaasuq lama qarinayo dalku baahsan baa ka jira oo aad moodid inuu dhaqanka Soomaalida qayb ka noqday oo uusan ceeb noqon in wax la xado nidaamkii ilaalin lahaa awood badan ma leh dhinac kale dad fara badan oo idaacad ka tahay inay howlahaas qabtaan dalkii caqligii iyo maskaxdii iyo aqoontii xoogeedii waa soo jirootay halkaad fadhidaan dadka dhaqaalaha wax ka yaqaan ama lagu bartay inay dhaqaalaha ka shaqeeyaan ee dalka jooga waa yaraanayaan ama waa gaboobeen inta joogta qaybtood runtii marka aad fiirisid shirarkii u dambeeyay Soomaaliya ka qayb galayso wasaaradda xiriirka iskaashiga caalamiga baan jooga oo dhaqaalaha Soomaaliya inay dib u kabashadiisa qayb ka ahayd rajo weyn oo dib u kabasho ah baa jirta dhaqaale fara badan oo dalka infrastructure-kiisa in lagu kabo ah baa yaala laakiin nasiib darro dhaqaale fara badan oo aan dalka soo gaarin ayaa mararka qaarkood baaba ah laakiin sheega saxda ah wax weeye haddii xoolo meel yaalina deyn maayo laakiin cidii ilaashan lahayd baa maqan marka mas'uuliyadda anaga dib noogu soo noqonaysa haddaan Soomaalina arrimaha bulshada markaan dib u milicsado waaga iskuulaadkaas aasaaskiisa halka aad looga sheekeynayay waxaan is oran karaa iskuulkii ugu horreeyey haddaan khaldanayn eegeygii Soomaaliya ka abuur muu ahaa hadduu ahaa oo haran qaado hadda jira kuwo yaryar ani hadda aad uma garanaa laakiin inta kale aad maqasheen oo dhan isagaa saldhig u ahaan jiray uqooyi xilligaas Soomaaliland dhibaatooyin baa ka jiray oo xagga ammaanka oo dhexdooda khilaafaad ka jireen muqdisho ee nawaaxigeeda iyo koonfurta xoogeeda dagaalo aad u baahsan baa ka jiray meesha nolol yar ay ka suuroobi kartay ayay nasiib u heshay inay boosaaso waayadaas noqoto dad fara badan aan ku soo qaxay
runtii iskuulaadkaas barka aan ogaa iyo hadda markaan fiiriyo nambarka ardada ee Soomaaliya wax ka fara badata aad buu u batay. Aniga kuma samayn xog raba dhaba kama ahay, laakiin jaamacadaha marar lii sheegayay 90 kor u dhaafeena lagu yiri, laakiin tayada tacliinta ee Soomaaliya aad bay u hoosaysaa, aad bay u liidataa. waxaana ay ku hadda socotaa khatar. Saciid Saalax baa galanaya curriculum kala duwan iyo manaahij kala duwan, dad kala duwan oo iyagu had mar labaad inay islaayaan ah in dalku uu ka soo baxo halis ugu jira. Marka markaanu ka baahi badan yahay aan u malaynaya markii hore, maxaa yeelay tacliintu waa meelaha xasaaska, waa meelaha bulshada dhista. Haddii aan si fiican loo maamulinna, ummadda khatar gelin karta. Wadamada maalgelinta ugu badan geliya human resource ama tacliinta Mareykanka ka mid ah waxyaabaha adduunka ugu horumarina, qaybta ugu weyn waa tacliinta. Marka Soomaaliya inay heerkaa gaarto waxaad moodaa inay waqti u baahan tahay, laakiin aragtideeda in la asteeyo waa mudan tahay. Hadda waxaa aada u xiiseynaysaan dhinaca siyaasadda, sidaan ogahay, oo arrimaha bulshada dadku siyaasadda kuma daraan, laakiin siyaasaddu hadday ka xumaato siyaasadda dhaqaalaha iyo tan amni iyo tan dhaqaale iyo tan nolle, midda siyaasadda dadkeenna u yaqaanaan waxaan jirin bay ka noqonaysaa. Dowladdan ana hadda anuu ka tirsanahay 2012 ku meelgaarka ka baxday, waxa ay ahayd mandatekeeda waxyaabo kooban oo la rabay inay 4 sano ay joogto inay qabato. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxa weeye waxa dad bulsho oo meel isugu yimaada kala haga oo isku haya oo horumarka inta aan la gaarin Soomaaliya waxay tiraahdaa ceelal iyo markay heshiisaa xoolo biyo cabbaan, waa dastuurka. Shaqada ugu muhiimsaneed ee dowladda laga rabay waxa weeye dastuurka inay dib eegid ku samayso. Dastuurka si ku meel gaara ayaa loo ansixiyey 2012 bigishi Agoosto 1-deedii, laakiin waxaa ku jiray dib eegid fara badan oo la rabo in dib loo eego, kadibna loo bandhigo dadka Soomaaliyeed, kadibna cod loo qaado oo si rasmi ah uu u noqdo dastuur ee hirgala. Hawshaas runtii waa hawsha koowaad bay ahayd. hawsha kale ee ku xigta waxay ahayd waxyaabaha dastuurkaas hirgelin kara in dib loo eego wuxuu u baahnaa shuruuc la rabay inay baarlamaanku dhammaystiro oo aa guddiyo doorashooyinka dib u eegistiisa. qodobka kale oo laga rabay waxa weeye dalka in doorasho qof iyo cod a la gaarsiiyo. waxyaabaha kale oo laga rabay waxay ahayd in ciidamada dalka la mideeyo oo ah astaanta qaran ee dadka isku haysa. shaqooyinka aasaasiga ah waxaa ka mid ahaa, maadaama dalkii federaal qaatay, in isteediyada ama dowladaha federaalka ka mid noqon doona wixii jiray waa jireen waxaan jirinna la sameeyo. markii dowladahaas ay samaysmaan, dastuurku uu hilgaro, dadka tirakoob laga qaado, afti loo qaado dastuurka, waxaa aada u sahlanaan lahayd dadku inay madaxda ay doonaan iyagu ay doortaan oo awood u helaan inay tala ku yeeshaan dalka Soomaaliya dadka ay dooranayaan. nasiib darro intaasi ma dhicin sidii la rabay, loogama shaqeyn. waxyaabo badan oo qabsoomay guddiyadii aasaasiga ahaa intoodii badan waa la qabtay, guddiga dib u eegista dastuurka, guddiga xuduudaha iyo federaalka, guddiga doorashooyinka, intaba waa la sameeyey. laakiin in badan naftirkooda hadallaa ka jira meelaha qaybtooda. arrimahaas hadday saa u dhaceen waad ogtihiin marxaladii hadda u dambeysay waxaa lagu jiray sidii haddii wixii la rabay qabsoomayaan maxaa badiil noqon kara. waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in xildhibaan hore Ismaaciil uu halka ahaa dadkii sida sharafta leh iigu soo dhaweeyey, aada baan uga mahadcelinayaa. runtii waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed weli
dad u danqanaya inay u nool yihiin aad baan halka mar labaad isaga iyo ambassadorka iyo ragii kale halka hadlay uga mahadcelinayaa sida diran ay u soo dhaweeyeen waxyaabaha hadda u dambeeyay oo hadda yaala wax weey habraac ama processkii lagu gaari lahaa in madax cusub dalku ku doorto midda hadda u dambeysa waa taas waxaad maqasheen in la sameeyey madal wada tashi oo ka kooban maamuladii samaysmay iyo kuwa samaysmi doona xubno ay leeyihiin xubno baarlamaanka ah xubno wasiirro ah oo la tashi la sameynayo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo aan filayo inay qayb ka ahaan doontaan dadkiina qurbaha joogo kulligii ma wada hadal laakiin dad inay matali doonaan inay qayb ka ahaan doonaan inay keenaan habka ugu habboon ee la isku aamini karo ee doorasho ku dhici karto doorashada baarlamaanka iyo midda madaxda sare ee dowladaba sidii lagu heli lahaa runtii shirkoodii u horeeyay maalmahan ay yeesheen sida aan la socdo maalmo dhow waxay tagi doonaan gobolada oo dhan ayay waxay ku qaban doonaan shirar dad kooban oo gobol walba laga soo xulay waxay weydiin doonaan aarada ugu habboon ee suuragal tahay in processkaas lagu saxo kadib bisha 12-aad waxay dib ugu soo noqon doonaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka inay iyo guddigaas oo dhan inay dib u soo bandhigaan aaraadii afkaartii ay soo ururiyeen si isqancin ah waxaa loo qaadan doonaa go'aanka ku habboon marxaladda hadda la joogo waxaa in badan shaki soo kala dhexgalay shacabka iyo madaxda runtii kalsooni darradaasna oo waxyaabaha dalka Soomaaliya ilaa iyo hadda dib u dhaca ugu wacan waa malayn karayaa in halkaas dhaliilo ka soo bixi karaan maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed 22-kii sano iyo malaha in kasii dheer uma aysan baran madax si daacad ah marxaladda la jiro go'aan uga qaadata halkaas haddii ay khaladaad ka soo baxaan su-aasha taalla wax weeye yaa qabanaya waxaan anigu maanta aada u jeclaa jaaliyadda Minnesota oo ah hormuudka jaaliyadaha Soomaaliya dibadda ku nool roolka ay Soomaaliya ka sugeyso inaan wax ka iraahdo inaad ehelkiina wax tartaan waad ku ammaanantihiin inaad dalkiina u danqataan waad ku ammaanantihiin inaad madaxda soo dhaweysaan oo sharaftaan waa ku ammaanantihiin laakiin intaa keliya ma aha anigu intaan arko maxaa yeelay waxaa la rabaa dal horumara ku nooshihiin dadka sidiina kale waayada hore soo hijrooday ee hal ku nool inaad dib taariikhdoodu eegtaan dadka halka ka mid noqday dalalkan laba shay baa lagu yaqaana marka laga tago danahooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda inay samaystaan inay ka dhex muuqdaan dalka ay joogaan waxaa ugu heliya dalalkii ay ka yimaadaan inay loobi u sameeyaan loobigaas laba daraf weeye madaxda gudihii joogtana inay cadaadiyaan hadday khaladaad galaan dalalka ay joogaanna inay si saxa ugu sharxaan waxa dalka ka socda maxaa yeelay dalkan muhiimad weyn buu u leeyahay dib u kabashada dalka Soomaaliya inta aan ka arkay madaxda Mareykankana daacad bay ka tahay inay Soomaaliya dib u istaagto laakiin marar badan macluumaad saxa ma hesho khaladaad badan ayay ku dhacdaa dowrkaas aan waxaan qabaa dowrka jaaliyadda Mareykanka khaasatan Minnesota inaad hadda waxa gudaha ka socda aad ku kala qaybsanaataan ama aad u sabcisaan macno samaynayso inuu idinku fikri iniga soo abuurmo ayaana inagula talinayaa dadka Soomaaliyeedna ee madaxda noqonaya cilladda soo baxday waxa weeye maalinta la doorto wuxuu moodaa inaan cid la xisaabtami karta haddaan xisaabtan jirin haddaan check and balance jirin haddaan cid awood ku leh oo pressure gareynaysa jirin hadda waxyaabo badan ba dhacaya laakiin qofku marka reerkiisa ama gobolkiisa la sheego waa dhawaaqaa haddaad adigu marka aad wax tabanaysid ama reerkaaga wax ka tabanaysid qof ka dhaliishid haddaa xataa si saxa u dhaliilayso waxaa loo arkayaa nin dana kale leh laakiin marka dadkan dad ku xiga aad dhaliisha ku horumarisid oo xaqa iyo runta ka sheegtid midka kale markaa wax ka sheegtidna dhaliishiisa maqbuul bay noqonaysaa waxaan aad ugu faraxsanahay habeen dhoweyd oon rag dhallinyaro ah oo isku jira magaaladan
meel kafe ah kula sheekaystay waxaan arkay rag si sax ah u kristaas gareynaya madaxda dad u xigta oo khaladka in leeyin ku sheegay waa horumar shaqo nin walba waa noolaan karaa idinkaa daliil u ah dad fara badan aan ogahay inay halka yimaadaan kull aanu kuma dhiirano meelaha ay mareen aan ogaa iyo badaha ay u soo jiireen iyo khataraha ay galeen inay mareenka yimaadaan aad baa ula socday inkastoo aanu marna aan isku dayin inaan soo hijroodo laakiin dadki soo hijrooday marka nin nafta la cararaa meel uu aado ma waayaayo laakiin sax waxa ah noloshu ama meel ammaana joog ama meel aan ahayn joog nin walba wixii all u qor wuxuu leeyahay laakiin dalka iyo dadka samanta bixintiisu waxay u baahan tahay sacrifice siyaada ah waxaan aaminsanahay intiina waxaa halka u joogtaan waa dal jacayl waxaad u mar walba ula socotaan arrimaha soomaaliya waa dareen iyo danqasho aad u qabtaan dalkeenna runtii ma istaahil inuu caalamka halo caruurtii shalay aan waxbarashada haysan badankood weli ma haysato ani statisticadii UNICEF markii ugu dambeysay haddaana khaldarayn caruurta soomaaliyeed ee waxbarashada gaartay siciid ada ayaantan aada ula socda umaleynaa less than 10% aan ogaan jiray ilaa 20 meelahaas 14 bay gaartay baa ah percentageka caruurta waxbarashada gaartay waxbarata inta caafimaad darada u ildaran waad garan kartaa inta dhaqaale darada waxyaabaha kaloo sii naxda inta waxa weeye ardadii waxbaa la baray jaamacadaha laga soo saaray shaqo la-aan baahsan baa dalkii jirta su-aasha iigu badan aan in la weydiin jiray waxa waaye inaan dadka shaqo siiyo ardadaydii qaybtooda aniga ah sababta u ahaa inay waxbartaan iyagoo jaamacada ka soo baxay dib iigu yimaadaan qaar waa ii shaqeeyaan haddu arday fara badan oo laakiin kuwo badan aan shaqo u hay waa nasiib darro haddaan dal la helinna dadka ama combany ama organization yar waa uun kala fadhi karoone ma uu deeqi karo dadka baahidiisa waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa inagu boorinayaa waxa aa ka shaqaysaan waa inay noqotaa dowlad soomaaliyeed baan leh inay soo noqoto puntland inaad u hiilisaan qaarkiin ama jubbaland ama galmudug waxaa wax ugu tari kartaa inaad dowlad soomaaliyeed heshaan maxaa yeelay baahida ay qabaan iyagu isma tiri karaan aada baan dad badan baan marmar la hadlay dhaqaalaha waddanka aada baan xoogaal ugu ahay guud ahaan geeska afrika aada baan uga shaqeeyay dhaqaalo horumar lagu samayn karo dalka ma yaallo ninka ku fakaraa ina been buu sheegay dhaqaalo infrastructure lagu dhisi karo garoomo lagu dhisi karo dekedo lagu dhisi karo jidad lagu dhisi karo caafimaadka lagu nooleyn karo tacliinta kor loogu soo qaadi karo shaqo lagu abuuri karo haddii la gaaro welfeerkan aan waxaysan kabi karaa dhaqaalaha soomaaliya way leedahay laakiin wuu dihin yahay wuxuu u baahan yahay nabad iyo dowladnimo iyo dad dalka maalgashta foreign direct investment inuu yimaado waxaa ka horeysa in shuruuc iyo dowladnimo la helo marka idinkoo marna maraykan ah oo dadka investorska ka mid noqonaya ama dadka influenceka soomaaliya kuleh marna soomaali ah inaad door weyn ka qaadataan inaad soomaaliya bigjar weyn ku fayirsaan idan eegin waxyaabaha yaryarka ah runtii waa dhici kartaa madaxda ama dadka ka hadla siyaasadda si ka duwan inaan ila hadlayo lakiin aniga waxaa inii sheegaa waa reality marka waxaan iigu muhiimsan oon halka u imid shaqooyinkayga gaarka ah marka laga soo tago inaan dadka reer Minnesota ku booriyo qaabkay dalka wax u tari jireen ama contribute gareen inay wax ka bedelaan oo model cusub la yimaadaan oo dalka samata bixin karo waad mahadsantihiin aada iyo aada marlabaad iyo dibidiin sida sharaf kale ay soo dhaweyseen aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halka waxaa ku dhammaatay xafladii loogu talagalay xildhibaan cabdulaahi siciid dini oo booqasho ku yimid gobolka Minnesota xildhibaanka ayaa jaaliidda waxa uu ka warramay xaaladda dalka soomaaliya zakariya aadan university tv waqooyiga